dibadeynta loo soo dhex maray haye waqti kala duwan soo maray ahay diin kasta oo dunidan ka nool aaminsanahay, laakiin especially diinta aan aadka u aaminsanahay waa diinta masoniga, waa diinta ilamanatiga runta adi okaas shaydaankan caabuda. Shaydaankii qur-aanka loogu dhigi jiray inuu ka kulliminaya yahay, kii ilaahay ballanta la galay dadka inaan lumin doono yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool, waa gurbarooqad laki ahaala asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Maanta barnaamijkan idiin hayaa waa barnaamij tiktok, laakiinse waa barnaamij ururiso oo waxaan ku guuri ninkii nebiga caayay, ma odhan karno, ma garatay, afka ku taagay oo mucjisadii ay kasoo bidhbidhay oo la qabtay. Adigu barnaamij taxana a baan idiin hayaa maanta oo ku saabsan wiilkaas ku saabsan. Marka bal aan isla soconno barnaamijka aan gudagalno asxaabta qaaliga. Maanta barnaamijka horta niyow waxaa jira wax muqadisa oo dadka ka dhexeeya, oo haddii waxaan kuula aada faraha la gasho iska daa cid kale aanay hooyadaa ku cafinin, ta ku dhashay ifada kugu jecelay aanay ku cafinin, ma garatay. Marka barnaamijka anigu sidan markan muuqaalada daawaday waxyaabihi aan ka arkay ayaan idinla wadaagayaa, inkastoo wada ogtihiin haddana update kalaan siinaya. Haye, marka koowaad wiilkan waa wiil gabadhadu wax haysata oo ka yara da-weyn, ma garatay, qabiilada la haybsooco oo laakiin wax haysata, ma garatay, islaamnimadeenu ma diidaysa in la guursado ayuu qabay. Hadhaagaasuu iska chaqeeyey, waa sababta laynoo yidhi hadhargina waa kibraysaane, ma garatay. Hadhaagii iska chaqeeyey, wax kastuu sameeyey, qamri buu ka cabay, wax kastuu caynka caynka, markii dambe wuxuu isyiri bal ku yara durug meeshaa doonto. Marka for example bal video koowaad Of course, kim bado aish laigo kata waa kaas isagoo maasha allah iskaga jiro oo waxaan fuuli nimcaa iskaga jira soo waxa nin baa beri isagoo geed hoos jiifa ayaa shimbir baa soo dul istaagtay, bisay ku tiri soomaalidu ladnaanta ma xajiso, soomaalidu ladnaanta ma xajiso bay ka dul tiri magaraasa shimbirta xatil aana waa la yaqaana waxaan kaaga bay tiraha markaas isugu bal anaga yeenoo dhiba anaga xajin lahayn waxaa ku tiri ninka boqorkaaya halkaa degan utag inan buu siiyey inanti waxaa ku tiri 10 qolo guriga ku jira qolkaas qura waxaa ku jira haweydiin wax allaale wax qolal ku jira dhanaada iskale 9 qolo kale waxaa ku jira haye buu yidhi maalintii weydiisana waad ga furo waad furaysaa bay tiri haye buu yidhi maalintii dambe waxaa waxba la faqo ku yidhi qolka ay ka qarinayso ayaa hantidiiba ku jirtaa aniga qolka ay furdo dadna ku furayaa wiilkaasan waxa ku jira qaadanaya shaadii suraal kumaanitii sitay labadii kowada laga furay ayaa ku jira daqado ay furbay tiri intii isagoo situ geedkiisa hoos seexday shimbirtii waa dadda tiri soomaalida lananta maxajiso soomaalida lanan suul wallahi waa runta anaa ku qiray ma garatay marka wakaas wiilkaasi nimcadaasmarka marwadiisuna taas ahayd saantaas ahayd haye maxamedow dadka gaalada xataa arkay diriskooda waa xushmay even I'm a fucking girl though What's wrong with you, girl? Maxaa ku jaban aniga gaala ahay meelahaas kasoo bilaabay hortaan u gaal baan heesahaas kasoo bilaabay wax uga jeedaba ma garatay qof diin ku dhashay qur-aanka xitaa suu akhriyay anaaba yaayo qof diintaada marka aad ka baxayso for example kasoo qaad diimaha kale maxay waxay uga soo baxaan su-aal buu isweydiinayaa qofkii diintiisa iyo wadaadkiisii mid uga jawaabaya ma jirto laakiin diinta islaamku maxay ilaahay uu inoogu nimceeyay ad ku ogaanaysaa inay tiisa rasmigaa tahay su-aashaad maanta isweydiiso wadaadkaad weydiiso iyo ciddaad weydiiso waa lagaga jawaabaya ama youtubeka iska jirtaaba jawaabtii ma garata laakiin hadday butista hadday tahay iyo hadday tahay kristaanka iyo hadday diin kastaba tahay biyo kulli qbaa lagu odhanaya neo anagu jawaabta ma hayne kitaabka waa iska wada hor imanaya mar rodhidaa la cunaa bu ku odhanaya marna wax ku odhay waa sun kitaabka kitaabada kale waa iska wada horimanayaan laakiin kitaabka qur-aanku iskama horimanayo true buu usocdaa ma garateen waxyaabaha kale jira su-aal kasto aad qabtay uu kaaga jawaabayaa marka nin islaamnimo ku koray wax la baray diintii garanaya waan ka baxay anugu waxaan u arkaa inuu adugu inuu dee dhibaato waxyaaba macsi fara badan intuu galay korka ay uga soo baxdo maan u arkaa oo dabadeyntan loo soo dhex mariyey haye waqti kala duwan soo maray ahay diin kasta oo dunidan ka nool aaminsanahay laakiin especially diinta aan aadka u aaminsanahay waa diinta masoniga waa diinta ilamanatiga runta adi
أكاس شيطان كان عابدا شيطان كي قرآن كان لوغو دغي جيري انو كا كوليمنا يهي كي إلهي بلانتا لا غلاي داد كان لومين دونا يهي حتى بر فيديو كو شيغي با جيرا انو إلهي دنيد لي يهي او إلهي عذابيو او جنينيو انت وونو لا كو بدري بودو كان تادم غرات magaratay balaanu ku socono fiidiyoodiisa mucjisa yaa ba arki doontaa niyo qof bareere waa lagu yaqaan u ciyaaraa maqli jirtay labana kubro wadaada Soomaaliya oo midii kulligoodu waa lagu dilayaa iska soo jiraa waa ogaa dadka labana kubro way diinta hal wax ku qoran deey moqto sababtu kulay diintu isma qalaafis magaras dabugan xaristay baaray mid u deemada lacag u diray ilaabnay wana la haystay wax baarde kaasa ku warnay reerka gudii yara deemgransa dad baa la xoftay dagaal iyo deemgransa in dawladda baawr ku leh ama dad xoog la qood la dilan dheeryaal haday yihiin wal ga xadhayam garas reerkiina maragso oo kale kii ugu dhawnaa wuxuu ugu dhahay haddii la xal qabiilkaaga qabiil awood kulay dawladda ayay ama qabiilkaaga haysto ama qabiilkaaga dad laga cabsado markaas oo magaalada xooga power haysto xooga waxay u badan tahay cafis somehow dad waa ogaa dadku waxay ugu dhahan waa kibir badan tahay sax waan kibir badan ah waan ogaa dadku waxay ugu dhahan gaal baa tahay sax waan ah waxay dadku ugu dhahan waa isla weyn tahay sax waan isla weyn ah laakiin intaas oo dhan marka laga soo tago dadku wax haye wuxuu ku leeyahay dadku waa ogaahay inay ugu dhahan waa kibir badan tahay dadku inay ugu dhahan aankani aankan gaal baa tahay aankani aankan laakiin waxaan ogaahay dadka inaan hee xas ugu dhahayaan oo dhan aan waxa aaminsanahay inaan ka qalbi fiicanahay inaan ka qalbi weynahay inaan ka adkaysi badanahay inaan ka dulqaad badanahay inaan ka dadnimo fiican kala adkaysigii miya laga guuray halkii miya laga reeray adkaysigu maanu ninkas wax walba intu sameeyaa isu taaganahay isagu ooyay ku leeyeen waxaan aaminsanahay iyagu waxa soo dhani ku leh inaan ka adkaysi badanahay inaan ka damir fiicanahay inaan ka magaranaysa ka adkaysi badanahay waan ooyay marka waxaan maleeyaa adkaysiga ay kala adkaysi baan noqonaa maleeyaa xogaado xogaygu dhacday qadarteed intaan ku soo arkaatay aranow gacanaan ku dhiman doono iyo gacana dili doontaba qof laga helayo waqtiga wax kasta iga helayo ka calaacal ku dambeeyey qadarteed intaasay ku soo yakaatay xadka laygu fulinayaa waqtiga iga heliyey dilay qof ilaahay aaminsan maahay ma garatay ilaahay hadduu ku naco ilaa ummadiisa ku nacayso wallaahi haddaad meel kasta gasho mid hindiya maal dhoyto gabadhii nabiga caydee madaxda ahayd ee hindiya joogtay mid baa ku raacay ku taageeray dawaar luuha laba muslimiin ay inta u galeen bay idhaahdeen hotel safari ayay aad cabiro inta kurta ka jaray bay fiidiyo ka duubeen marka ma ku badbaadaysid haddaad cerkaa qabato oo ilaahay ku naco haadhe waad kibir baa bal maxaab ixtigaal baa hawba kasoo qaad for example gaal baa ahow waxaad doonto ahow maasooniyad caabisanow maxaa diin dhan oo dad leeyihiin oo aad ogtahay inay diin xaqiiqad tahay ciyaar aanay gelin nebigu inuu muqadis yahay oo aan la caayi karin muslimka dhexdiisa maxaa badaha ku galiyay de waxaad tahay ahow ku eekowday maxaad xaqeed ka gubani xaqaad igu soo noqonay diinteed ka tagtay aad u caay macnihii stresskaagu dee maaha inuu dee dib ku soo celiyo kulaa diinteed ka timi caay deenu ku yidhaahdo iyo waxa ku guuri iyo muqadisaadkeeda ma garatay marka amar waxa xasil inuu eeday un baan u arkaa waa farxad gaalkii u gafay suubanayna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asagoo lixiyaala xabsiyada Turkiga ka dadkii oo dhan baa waxay leeyihiin waa farxad hadii in suka daba laba fiidiyo ayaan idin tusayaa fiidiyogaas laa suuxa weeye fiidiyogaas waa ku diinta ku caayay marka ma doonayaan inaan halkan ugu soo dhigo damirkeygu ima siinayo ma garateen marka asxaabta qaaliga barnaamijkan maanta idinla wadaagay waa barnaamijka ninka amar oo xaasil dowladda Turkiga qabatay ama xataa lagu fuliyo ama wixii ilaahay u qadaray buu marayaa waxaan u malaynayaa wuxuu isagu geystay iyo dembi oo kaliya u baa laga jarayaa haadhe wax allaah la cid dib u geysatay
ما جرتو افكيس اسا اسكو خري اسا دين مقدسه او ادونك انت سو بليون روميسي هين او رسميه او ما انت واخ لو بيني تا كريستانك كو واخ كو بيني كرتا جيره تا يهود واخ كستود كو بيني كرتا جيره تا شيطان كو واخ بوغو يمكن لا بعرمي تن اسلام كو واخ لو بيني كرا ما جيران ما غرتي بعال كتاب كذا الهي با كو بلن قاداي ان لا بدلي كرين حرف لا بدلي كرين وكا سدي نبي waxa ku guud uu ku soo gaaray iyo inaga inagu soo gaaro maanta daada jirna oo xilliga waqtiga joogna ma garateen marka dadka social media ku jira barnaamijka waxaan ugu talagalay inaan ilaahanayo is ilaaliyo dad badan baa jira oo social media ku jira oo diinta ay oo maalinta ay Soomaali cagta soo dhigan ama ay meel muslim joogan yimaadaan haade gacan bira lagu qaban doono oo lagu shimbiro waaqleyn doono oo waxaan kugu warkii ku soo bixi doono oo social media la keeni doono oo dhibaatada mid ka badan mari doona kuwa dambe ee u soo socdowna inaad eedeyso ugu barnaamijkan intaas ku dhan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.